سجل سلاد عثمان وحي أهيد وريه ودن بيه اللي ودي للصوماليا سجل وحي أهيد جبر دعير أو حكبراني سجامعة بلاسما إيه مقالة ذا مقدشو وحينا كجب تمالميه ودن بيه وحبرشده دوي كقل انجبين لهيد ما دادا كمبيوتر ساينس أو لشاقة إني صور ما يسترتو حيابيه اللوغة باهنا قل انجبين تيدا سجل وحي أهيد أرديد كفر فرعون وحبرشده ذا إيه برنامجدي كل الدوانا أي جامعة داي ديغة تايقة بنجرتي روب العبار ديري وقدوميها ميدو ardayda jaamacadda Balaasma ee magaalada Muqdisho wuxuu ka warramayaa aqoontii uu lahaa sagal. Walaal walaal sagal waxay ahayd kaliya arday ka mid ah ardayda jaamacadda dhigato ee aan mas'uulka u ahay. Ardayda wali hadda waxay ku jirtay qalin jabinaysa oo buugga diyaarintiisa ku jirtay. Dee ardaydu marka aad 3,000 4,000 5,000 oo arday aad mas'uul ka tahay qof walba inaad dibli u baratid way adag tahay. Sagal aniga ayada si hoose oo dibli iskumaanan aqoonin, laakiin waxaan xasuustaa barnaamijyo oo jaamacadda bandhiga jaamacadda kale oon ka wada qayb qaadanay. Soo qof agtifa oo firfircoon inay ahayd un baan xasuustaa. Roblo waxa uu sheegay in ardayda iyo maamulka jaamacadduba ay taabatay geerida sagal. Waxaan runtii arday aad isku meel wax ka wada barataan ka mid ah ardaydaadii aad magac ahaan bax ahaan aad wadataan hal meel aad wax ka wada baranaysaan oo magaca jaamacadda aad wadataan in aad geeridiisa maqashid aad bay waxaanuun badan tahay. Waa dareemi kartaa qofku qof uu yaqaana ama qof uu la arday yahay oo isku yihiin isku institution yihiin geeridiisa markii loo sheego aad buu oga naxayaa runtii xanuun adag oo ardayda jaamacadda wada taabatay bay ahayd geerideeda allahna u naxariisto kolley intaas qof walba uu dhimanayaa xaqiiqdii oo nolosha laysma siinin balse aad bay noo taabatay. Sagal waxaa kaloo ay muddo lasoo shaqeysay idaacadda radio Muqdisho ee afka dowladda ku hadasha waxaanay ahayd gabar da'yar oo leh mustaqbal saxaafadeed oo wanaagsan waxayna u hanweyneyd inay meel wanaagsan ka gaarto xirfadeeda wariyanimo. Barnaamijyadii sagal ay sameyn jirto waxaa ka mid ahaa barnaamijka maaweelada caruurta iyo dhambaalkiiyo salaamaha. Cali Cabduqaadir Cali Michael madaxa wararka iyo barnaamijyada radio Muqdisho ayaa ka waramaya kartidii howleed ee sagal iyo aqoontii uu u lahaa. walaashin sagal salaad cismaan waxay ka tirsanay shaqaalaha warbaahinta dowladda soomaaliya radio muqdisho iyo telefishinka ee qaranka soomaaliyeed. Maalintii shalay ayaa kooxo hubaysan magaalada muqdisho ku diray runtii falastiina inta aan ka aqin taariikh ahaan sagal salaad cismaan waxay ahayd gabar aad u wanaagsan. Waxay ahayd qof shaqadeeda aad ugu caaboonayd oo ka adag waqtiyada shaqada mas-uuliyadda ka saaran markastana jecel inay goobjoog ka ahaato howlaha markaasi socda. Sagal marka laga soo tago waxbarashadeedii iyo hawsheedii saxaafadeed waxay gacanta ku haysay ilo nololeed caruur hooyadeed ay ka dhimato ilaa iyo 6 ah sida uu sheegaya Cali Michael oo ay wada shaqeeyeen sagal. Caruurta ay korinaysay iyada ayaa u weyneed waxay adigu qofkii caruurtaasi maaragtay urubka hooyadeeda Allah u naxariistay caruurta iyada ka weyneed 6 caruura oo maaragtay kala bax oo isku hooyin yihiin ayay gacanta ku haysay oo la noolay markastana waxay ku saamaysay in caruurtaasi nolosheeda ay kafaalo qaado ay dabirto iyaduna ay mustaqbalkeeda ay inta badan ay horumariso. Waxay gabar hami weyn u haysay dhanka shaqadeeda iyo hamiga saxaafaduna aad maaragtay ugu firfircooneed oo ku taamaysay in nolosha horumarayso gaarto. Sagal waxa ay ku jirtay da'deedii 20-aad markaas uun ayayna kasoo qalin jabinaysay jaamacadda waxa ayna dabladii dishay soo afjareen rajadii ay ka lahayd howlaheedii wariyanimo iyo waxbarashadeedii. Sidoo kale qoyskeeda iyo walaalihii ay korinaysa ayay uga tageen xanuunka geerideeda iyo doorkeedii oo bannaan. Sagal waxaa tabi doona marka ehelkeeda laga soo tago ardadii ay wax la baranaysay muddada iyo dadkii la shaqaynayay intaba. Dilkeeda waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka arxandarada ee loo geysta rayidkan waxba galabsan iyo gabdhaha u dhabar adeegaya duruufaha dalka kuna haminaya in ay dalkooda wax un taraan bulshadooda iyo weliba qoysaskooda. Sagal waa gabadhii 2-aad ee wariye ah ee bilooyin uun gudahood lagu dilo magaalada Muqdisho. Waxaa horey loo dilay Hindiye Xaaji Maxamed waxaanay labaduba wadaageen korinta caruur da'yar. Hindiya waxay ka tagtay 6 caruur oo agoon ah oo iyadu ahayd waalidka u shaqo tagayay ee mas'uulka ka ahaa halka sagalna ay ahayd ilmaha ugu weyn 6 caruur oo hooyadeed ay ka dhimato oo rajo ah oo iyadu ay gacanta ku haysay.
xisita qorso ya hambarsan halatanu kagari haskala ya talanka hafada kuwarego isman helqada wasida hakatu shayda wasida hakatu shayda hafadru xisita qorso ya hambarsan halatanu kagari haskala ya talanka hafada kuwarego isman Gracias.